gudoomiye ku xigeenka gobolka marooda jeex ee xisbiga mucaaradka uu ciid ayaa waxa uu dhaliilo culus soo jeediyay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha waxaanu sheegay inay cadaalad darro ay ku dhacday macallimiinta dhawaan ay shaaciyeen hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashadu waxa 6 bishii 9aad 2023 ay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha oo wada jira ay baahiyeen qaadashada macallimiinta tambareeriga ahaa ama ku meel gaarka ah ee dugsiyada joogay inay imtixaan u qaban doonaan iyo qayb shaqaalaha macallimiintaas oo ahaa 4,890 oo macallimiina iyo 362 shaqaale dheeriya ah oo wasaaradda jooga waxbarashada arintaasi waxay nooga yimid ka xisbi ahaan cabashooyin badan oo ay qabeen macallimiintii tambareeriga ahaa oo qaarkood joogeen 10 sano iyo wax ka badan qaar 6 sano joogeen qaar 4 sano joogeen qaar 3 sano joogeen arintaasi waxay keentay in macallimiintii xaqa u lahaa tambareeriga iyo ku meel gaarka u lahaa ee 10 sano joogay in la soo dhexgeliyo horta marka ugu horeysa wasaaradda waxa ugu jiray miisaaniyadda qaranka macallimiinu maanta dadkan la qaadanayo ee ay listiga ku gudbiyeen wasaaradda waxbarashadu kamay soo qaadin ciddii lahayd xaqa u lahayd inay soo gudbiso liiska cidda temporary iskuulka u joogta iyo cidda aan u joogin arintaasi waxay keentay in wasaaradda iyo degmada iyo gobolka ay iyagu goori intay u soo qortaan wasiirko kalidiya oo aan la socon maamulkii kale wasaaraddu inay goori u soo qaataan oo ay liis soo gudbiyaan hay'adda shaqaaluhu ay ka aqbasho 3 qodob aan u kala qaadi doonaa arintan mas'uuliyad darrada ay leedahay wasaaradda waxbarashadu iyo musuqmaasuqa ay kula socoto hay'adda shaqaaluhu fariinta u dambeysana waxaan u diri doonaa macallimiinta tambareeriga iyo kuwa bayrooliga ah ee mushaarka qaata dowladda ugu horreyn wasaaradda waxbarashadu waxaynu ogeyn wasiirka waxbarashada oo in badan ay haystaan qaybaha wasaaradda waxbarashada ee ugu horreeyo gudoomiyaha itixaamaadku muddada way ku soo noqnoqotay bulshada dhagahooga inay haysteen maantana waxaa timid inuu wasiirku 2 jeer oo horu hakiyey listigan tambareeriga lagu qoranayo horta 3 sano lama qabanin 2019-20 iyo 2020-ba lama qabanin wax tambareeriga lama qaadan lama shaqaaleysiin wasaaradda waxbarashada sidaa daraadeed wasiirka waxbarashadu wuxuu ku kacay cadaalad darridii ugu weynayd abid ee wasaarad lagu kaco wuxuu soo qortay shaqaale caadiya ma lamana ogolayn shaqaale caadiya waayo macallimiintu waa inoo muhiimadda koowaad bay inoo yihiin macallinka iyo askariga haddaan la qiimeynin seeskay ka bilaabantaa cadaaladda soomaalilandna waxaynu ka doonaynaa marxalado badan baa jira marxaladaha badan ee jira waxaynu u baahannahay waxaynu ku xallino oo haddaynaan seeska cadaaladda ka soo dhigisin soomaaliland la wada leeyahay heli mayno macallinku qiimo gooniya buu inoo leeyahay anigu maraan kormeer ku tegay waqooyiga gobolka maroodi jeex waqooyiga hargeysa iyo gobolka maroodi jeexba waxaan soo maray iskuulu ka mid yahay iskuulka ilinta dhexe iskuulka ilinta dhexe markii la isku duudsiyey ee la qaadan waayey tambareerigii ama macallimiintii inta badan ku soo waday bilaa lacagta markii la qaadan waayey waxay keentay in loo waayo maadooyinka qaar iskuulkii dugsiga hoose dhexe ee ilinta dhexe waa la tegi karaa waa la sooyi karaa waxaa ka mid ah saakada aan idinla hadlayo ee aan warbaahinta u yeedhay waxaa xidhan dugsigii sare ee biyoshiinaha hargeysa iskuulkaasi wuxuu u xidhmay 5 macallin oo ka mid a macallimiintii tambareeriga ahaa ayaa 2 ka mid a la qaatay 3 ka midna wasaaradda la iska buuxsaday taasi waxay keentay inay macallimiintii ay ka xanaaqaan haddii aanu soo noqdo qodobka 2aad ee hay'adda shaqaalaha dowladda run ahaantii horta hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay ahayd checkpointi cadaalad darrada shaqaalaha ku dhacaya ka qabta waxay la tahay macallimiinta waxaan leeyahay malaha checkpointi maanta mucaaridka idinka horreeya ma jirto xukuumaddiina waad arkaysaan laakiin checkpointiga iyagaasaanay dhaafayninoo annagu wixii macallimiinta xaq darra ku dhacaysa iyo shacabka soomaaliland iyo muwaadiniintaba annagu kuwi la wadaaga baanu nahay kana soo horjeesta mana ogolin imtixaanka maanta laga qaadayo ardayda macallimiinta tambareeriga iyo shaqaalaha la hoos gashadayba annaga ka xisbi ahaan arintaa waa in la joojiyaa